markaad soo ururiyo macalin ahaan waxaan dhihi lahaa musuqmaasuqu waa dowladdiidnimo wey, dowladdiidnimo wey sideedaba. ficil musuqmaasuq haddaad aragto waa qof ka soo horjeeda dowladnimada. intaa markaan ka soo gudbo, wasaaraddan maaliyadda marka la dhisay sannadkii 2017 waxay gashay runtii dagaal xoog leh in dib loo soo celiyo nidaamkii lagu dhiqi lahaa iyadoo sida gaarka ay mas-uulka uga ahayd ee dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dhaqaalo markii la yidhaahdo wax kasta weeye oo wax lagu horumarin karo, laakiin dhinaca maaliyadda ama lacagta. shuruuc badan ayaanu diyaarinay oo kulli wada maray baarlamaanka, qaarkoodna hadda meel wax yar u dhiman yihiin. waxaana ka mahadcelinaynaa wasaaradda garsoorka intaana garab taagnayd oo shuruucda markaan diyaarina nala sixi jirtay, ama golaha wasiirada markaan keenno wixii naga dhiman ku dari jirtay. laakiin shuruuc muhiima oo waaweyn oo adduunka u yaaban yahay oo islahayn Soomaaliya fulin karta ayaanu fulinay, oo taxanta dhowrku idiin sheegahaye oo ahayd sharciga lagu dhaqaayo dekedaha Soomaaliyeed waa duugoobay, waa bedelna sharci cusubaa la keenay oo maanta dhaqan galay. sharciga lagu maamulayo maaliyadda lafteeda waa isbedelay, maxaa yeelay sidaad ogtihiin dowladdii weyneyd waxay burburtay 1919-kii. 2017 ilaa 1919 waqtiga u dhexeeya waa garan kartaan sharcigaasu ma shaqayn karinay dowladda hore ku shaqaynaysay, inuu isbedelay ahay. taa keliya ma ahayn, waxaa isbedelay qaabkii dowladnimo. waxaynu ku soo korray oo aanu lahayn dowlad dhexe oo awood badan oo iyadu awooddii dalku dhan gacanteeda ku haysa, min degmo ilaa gobol ilaa dowlad dhexe. dowladduna waa dowlad federaal ah, go-aanka sida lagu gaaray oo ahayd in ay dowlad dhexena jirto, laakiin dowlado dowlad goboleedyadana ay jiraan oo si loo sameeyo awoodda in loo dhaweeyo dadweynaha dowlad goboleed, gobol, degmo, munishiibyo, ilaa halkaas awoodaha in la qaybiyo. waxay ahayd arrin aada u culus oo aada u culus oo weli socota. runtii dowladdan waxa kale ay ku guuleystay waxay ahayd shuruucdaas aynu geynay ka sokow, in ay raadiso aqoonyahanadeedii adduunka uga maqnaa, raggii ugu qiimaha badnaa. aan iraahdo weliba waa yar yihiin rag kalaa jira oo maanta nala fadhiya. marka aan ka bilaabo Cali Cabdixiise, Dr. Aweys, Xuseen Caato, Xuseen Samater nin la yiraahdo professor ah jaamacad Kanada ka dhiga, iyo aqoonyahanno ajnabiya oo iyaguna waaya aragnimo u leh, mas-uuliyiinna ka soo noqday dowladahoodii oo aqoonyahanno ah sida loo maamulo dhaqaalaha dalka. tusaalaha noogu dambeeya aanu ka arkayna waxay tahay guddidaas xubin ka mid a maanta waxay noqotay ra-iisul wasaaraha Suudaan wey, la taliyaasha wuxuu ka mid ahaa dhaqaalaha Soomaaliya oo raggan la jiray. wax weynay waddanka ku kabeen oo aanu rajaynayno aqoontooda in laga faa'iidaysto. waa duqaal anaa u yaraan u malaynayo, marka waayo arag fiicanna waa haynaa dhallinyarada soo hartay. marka dhallinyarada ninka aada arkayseen oo halkan taagnaa General Bariise askari buu ka bilaabay, hal xidig oo maalin ama alif oo zaa'id oo la siiyo ma lahayn ilaa janan uu ka gaaray. dowladnimada saasay ku dhisantaa. kusoo bood jaamacad baan ka soo baxay, waa inaan noqdaa xogayihii joogtada wasaarad Heblaayo oo aragnaa ma shaqaynayso taas. dhallinyarada inaan kaga digo waxay u baahan yihiin waayo aragnimo badan inay qaataan. anagu diyaaran waa xilki inaan wareejino. marmar baa waxaa la dhihi jiray dhallinyaro idinka madaxda berita ah, madaxda berita ah kusoo bood maaha, waa in aad bislaataa, aad gaartaa inaad xilka la wareegi kartid. marka dhallinyarada inay dhagaha u furaan, odayaasha dhagaystaan wixii aynu ka tegi lahayn inay naga dhagaystaan,
ayaan aad ugu talin lahaa arinta musumaasu markaan gadaal ugu soo noqdo marka musumaasu meel kastoo taaban waa dib badan yahay definitionka waa ku celinaya musumaasu hadaad maqashaan waa dowladiidnimo nin ku shaqeynayo inuu qaato laaluush nin ku shaqeynayo qof garab inuu siiyo nin ku shaqeynayo waxa aan u necbahay adduunka waa qabiilka ma qarinayo siyaasadda ha galo laakiin maamulka haddii la geliyo waa baaba'aya wax shaqayn kara maa afar isla dhalataba ilaahu hal wasaarad loo dhiibo laakiin oo soomaaliya oo nadiifa wax u wadi karta marka aada waxaan uga mahadcelinaynaa wasaaradda garsoorka oo runtii arrintan aada uga shaqaysay ilaa maanta aynu soo gaarnay inay meel mariso arrin aada ay dowladdu ugu riyoon jirtay oo ahayd in la dhiso guddiga ka hortaga musuqmaasuqa. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa isagaa soo jeedinta lahaan doona guddidaas inuu noqdo guddi nadiifa recommendation aan ku imaanin, garab aan ku imaanin, cidna aan ugu magaciiseen ilaahay sida uu kuga og yahay aad ku soo jeedisaa ay Soomaaliya wax u qaban karo. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.